assalaamu calaykum waraxmatullah kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan markaasi kugula wadaagi doono e, amaa wa markaasi aan kusoo bandhigi doono e, sida markaasi aad u abuuri lahayd kalsooni marka aad doonaysid inaad duugtid muuqaalada e, maalmihii ugu dambeeye waxaan helaya markaasi commeno ama comments markaasi dadku ay, ay mxu igu weydiinayaan sida ay markaasi ku baran lahaayeen qaabka markaasi kamaradda loo hor istaago iyo sida uu qofku markaasi iskaga baabiyo bakdinta iyo qajilaada uu dareemayo marka uu markaasi kamaradda hortaaganyahi muqaalkan marka waxaan kugula wadaagi doonaa saddex tallaabo oo aad markaasi arintaa kaga hortegi kartid si aada markaasi usamaysiid muuqaalo fiican qodobka koobaad waxa uu noqonayaa markaasi eh, badanka dadku marka ay bilaabayaan eh, muxuaha video graphiga yes, iyo sameynta markaasi muuqaalada si ay usoo geliyaan social media eh, facebook ama eh, youtube eh, waxay markaasi iska dhaadhiciyaan oo maskaxdooda markaasi gasha in qofku uuubaahan yahay waxan inuu kusoo dhasho ama uu asliyan ay tahay inuu waxan kufiican yahay eh, tusaaleahaan sida loo hadlo oo kale inuu kufiicanyah laakiin arrintaasi maaha arin run ah o haddii aan anigu tusaal ahaan naftayda iska bilaaboba shaksi ahaan waxaan ahay markaasi qof introvert ah ama qof aad markaasi uga xishooda inuu dadka soo hor istaago sidoo kale ilaa yaraantaydii waxaan ahaan jiray markaasi qof aan ku fiicnayn muxuaha dad hor istaaga oo waxoogaa way igu yaro adag tahay haddii tusaale ahaan anidi tusoo muuqaal aan sameeyey markii ugu horreysay aan muuqaal sameeyey labadii kun iyo shan iya tobankii wuemraaiaaamu alakum araxmatllaahi tacaaa wbarakaatu dada kusoo dhawaada clibker oo aan ugu talagalay inaan wax kaga baranno sidii markaasi aad isaga difaaci lahayd ama aad u joojin lahayd sawiraanta markaas ansha xumada ah amaba waxyaabaha aanad u baahnayn ee markaasi lagu soo taagaraynayo timelineaaga dabcan waad arkaysamaraasmuqasiduu egyahay iyo hadda muuqaalkan aan duubayaa si uu eegyahay ama muuqaaladeyda ku jira muxuu ha youtube yacni farqiga intuu leegyahay waad arkaysaa marka taasi waxay kuwa caddaynaysaa in aanay ahayn shaygan muuqaal duubidu iyo kamaradoo la hoor istaagaa inayna ahayn markaasi shay uu qofku kusoo dhasho waxay lamid tahay uun waxyaabaha kale ee dadku ay bartaan sida xirfadaha kale ee kala duwan yani e, maaha muhiim inaad wixii ku fiican tahay ama dad la hadalka ku fiican tahay ama qof aftahana aad tahay yani waxyaabahaas o dhan uma baahna marka tallaabada koowaad eea qaadaysa ha noqoto inaad markaasi maskaxdaada ka saartid in waxaan ay tahay wax loo dhasho oo anigood arkaysid muuqaalkayga yani qaabku ahaa haddii waxaan idhi adduunyada haddii la eego yani waxaan soo gelayaa dadka markaasi ugu xishoodka badan le markay noqoto kamarad iyo dad soo horistaaga e, laakiin markaad e, mxuu aha in muddo a wado waxaasi markaasi way kaa baaba-aysaa oo waa waxaad markaasi samayn kartid e, maaha shay aada u baahantay inaad kusoo dhalatid e, ama talent e, mxu aha inaad ku yeelatid qodobka labaad e, isleeyahay markaasi waa muhiim waxaweeyaan inaad markaasi samaysiid practice inaad wixii ku celcelisid muuqaal markaa duubtid muuqaal kala duubtid yacni muuqaallo fara badan aad duubtid dhibaatada ugu horeysa ama khaladka ugu horeysa ee dadku ay sameeyaan waxaweeyaan qofkii isagoo hadda bilaabay ayuu doonayaa in uu muuqaalkiisii noqdo muuqaal aada u qurux badan oo high quality ah e, laakiin taasi ma imaneyso hal habeen ama hal maalinkuma imaneyso ama hal muuqaalkuma imanayso waxay ku imanaysaa markaasi inaad muuqaalo badan samaysid haka fikirin markaasi in muuqaalka ay koobaad uu xumaaday ama kii labaad uu fool xun yahay ama kii satexaad wax kale ka khaldan yihiin jus efocuska saar inaad muuqaalo badan samaysid yacni maaha wax hal mar dhammaanaya waa wax soconaya oo muxuuaha haddaad dooneysa inaad meel ka gaadhid maalinba maalinta ka dambeysa waad kusii fiicnaanaysaa laakiin ma aha sheegan ladhado videographigu wax meel ku dhammaada anigaba tusaale ahaan waxaan bilaabay markaasi si toos waxaa u bilaabay muuqaal sameynta labadii kun iyo markaasi toddobyo tobankii maalinba maalinta ka dambeysa waxbaan markaasi sii baranayaa wax aanan maalintii hore garanayn ama muuqaalkaygu si una u eekayn maalintii hore ama wax ka khaldanaa ayaa markaasi aan baranayaa muuqaalka kuxiga marka waad ku khasban tahay ama e, mxuuha waa shardi markaasi inaad samaysid muuqaalo tiro badan xitaa e, hadday xumaadaan kuwaasi jus e, waxay waddaday kuu xaadhayaan yacni kuwan ka takhallus xun xun si aad uheshid ama aada u gaadhid markaasi kuwa quruxda badan leh marka inaad practice fara badan samaysid oo muuqaalo badan aada duubtid waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi kuu saacidaya inaad beratid soo hor istaagitaanka kamaradda marka kamarad laga hadlaya soo hor istaaggeedana waa shay ka duwan muxuuhaa xitaa dad ku fiicantahy dad inaad soo hor istaagtid lahadalkooda yacni kamaraddu xoogaa way ka duwantay sababtoo ah caadiyan yacni inagu bini aadan ahaan markaynu isla sheekaysanayno qof markaad la sheekaysanaysid yani sanad usoo fadhiisanaysaa waad la hadlaysaa qofkii kadib jawaabbaad helaysaa laakiin kamaradu sa way ka duwantay waa adigoo meel fadhiya oo wax aan ku jawaabayn lahadlaya marka waa anigoo tusaalehaan iminka koobkan halkan istaagaa deetana maantao dhan muxuu ahaa koobkan lahadlaya yani waa exactly saan iminka sameynayo marka waxay u baahantahy laqabsi yani maskaxdaadii umay baran ma garanaysa inay sidan oo kale shay aan noolayn ula hadasho marka <marche> waxay u baahanaysaa inaad muxuuaha la qabsatid waana waxa uu keenaya markaasi bractice-ku marka shayga bracticka la idhahdo ama inaad muuqaalo badan sameysaa laba shay bay kuu qabanaysaa waa marka koowaad waxaad baranaysaa markaasi muuqaal sameyntii iyo qaabka loo edit kareeyo iyo e, midda labaad oo ah markaasi inaad la qabsanaysay inaad la qabsanaysid soor istaagitaanka markaasi kamaradda haddaan u gudbo markaasi qodobka saddexaad aan e, isleeyahay isaguna waa muhiim e, badanka dadku waxay ka fikiraan ama waxaynu ka fikirnaa tusaale ahaan marka ad muuqaal samaysid ee aad youtube furatid ee aad ama facebooka soo gelisid muuqaalkaas ama youtube ama meel kale soo gelisid waxa ad ka fikiraysa ad ka baqanaysaa markaa yacni dadku wax ay sheegayaan dadku taloo maxay oran doonaan maygu qosli doonaan may caay doonaan iyo waxyaabahaas yacni aniguba waan ku fikiri jiray laakiin waxaan doonaynaa arrinyar oo muhiima kuu sheego oo haddii aad markaasi e, maskaxdaadi ka dhaadhicisid si fiican kuu anfacaysa dadku wax way sheegayaan qof walbana wuu hadli doonaa xitaa e, dad aad saaxiib dhow isku tihiin oo aanad ka filayn ayaa laga yaabaa inay markaasi kugu qoslaan ama ay ku caayaan ama ma garansa si un ay hadalku ugu dhibaateeyaan e, dabcan way jiraan asxaab fiican oo kutaageeri doontaa lakin dadkaana waad la kulmi doontaa waa inaad markaasi e, iska dhaadhicisaa maskaxdaada gelisaa dadka qaar muxuu haa si ay ushaqeeyaan waxweeyaan iminka dadaad saaxiib tihiin hadday kugu arkaan meel youtubea ama meel kale yani indhahoodu lamay qabsan sababta agjoogo inaad adigoo la joogo mooyaane lamay qabsan adigoo shaashad kasoo baxaya ama adigoo meel kale kasoo baxaya marka waxoogaa waxay la yaro noqonaysaa magaransa wax qariib ah marka maaha inay xumaan ka wadaan ama wax kale ka wadaan Uh, laakiin waxay ka tahay uh, mxuhaa wixiibainaan muxuuha weli la qabsan uh, way jiraan dad run ahaan ay xumaan uga ta oo kusoo caayi doonaa lakiin hakuu noqoto taasi markaasi dhiirigelin sababta waxay kuu caddaynaysaa inaad markaasi wixii aad dooneysay aad ku dhaqaaqday yacni caddayn ahaan u hayso halkii ay kugu noqon lahayd markaasi negative dib ku uh, dhiga oo uh, motivationkaaga dib u rida uh, yani hakuu noqoto mxuuha wax tusaale ahaan maxaalidhahda sign oo kale oo kuu sheegaya inaad usocotid mxuha dariiqii saxdaa ee aada dooneysay yani motivation ka qaado dadkaas mxuuhaa waxyaabaha kaa sheegi doonaa ama saa ku yeeli doonaa run ahaantii inta ugu badan dadka ku daawan doona ninety nine percent waa dad wanaagsan oo wax fiican kaa sheegi doonaa laakin waxaa jira one percent meelahaas oo iyagu ka shaqeeyon inay mxuaha waxyaabaha xun soo saaraan ama mxuuaha qualityga muuqaalka ka sheekeeyaan ama siad u hadlaysid iyo waxyaabaha lamidka waanan ogahay yani negativeku xitaa haduu yaraado badanka u ka yaro xoog bataa yani qaabka u saameynayna faheyna oo adigoo maanta o dhan lgu wax positivea lagusoo dirayay waxaa laga yaabaa inay ka xoog badato saddex qof oo kelmadaha xun kuusoo dira marka waxaad isku daydaa inaad ku fikirtid inta qof ee markaasi positiveka kuusoo diraysaa iyo sidoo kale inaad dadkii wax u faa-ideynaysid waxa aad u faa-ideynaysid wuxau doonu noqon karaa madadaalay noqon kartaa waxay noqon kartaa toutorials iyo dadkii aad waxberaysid waxay noqon kartaa diin aada usoo bandhigaysid ewaxay noqon kartaa yacni ka qoslin aad ka qoslinaysid yacni inaad isa soo bandhigtay oo aad kamarad soo hor istaagtay oo aada ummad dhan hor timid ayaaba guul ah marka ha ka, ka fikirin waxyaabaha muxuaha dadku ay kaa sheegayaan ama mxuaha feedback kaaga imanaya iyaynana e, noqonin mxuahaa wax e, dib kuu rida ama motivationkaaga dila dabcan way jirtaa muxuahaa e, dhaliilo marmarka qaar kuu imanaya oo feedback yacni nadiifa oo ay tahay inaa dabaqdiid sida so tusaalaan halkaa wax ka hagaajiya halkaas way xuntay sidaa yeel taasoo kalena waa inaad maanka ku haysaa oo ad aragtaa qofka macnaha talada kusiinaya marka waxyaabaha e, ugu carqalada culusle waxaa kamid ah qodobkan saddexaad waana waxyaabaha markaasi dadka e, kala reeba e, qofna ka dhiga markaasi qof kusii socdaa e, muuqaalada uu sameynayo e, qofna markaasi ka reeba laakiin taan anigu ku odhan laha wax weyaan haddii ay arrintaasi kugu weynaato oo aad aada maskaxdaada ka bixi weydo kelmaddan xasuuso u caddee dadkaasi inay khaldan yihiin oo adigu aada saxsan tahay sidead ugu cadaynaysaa waa inaad muuqaalo fiican samaysid waa inaad sii wadid waa inaad muuqaalo badan samaysid sidaad dadka bulshada u caawinaysid waa inaad sii wadaa E, maalinba maalinta ka dambeysa waa inaad markaasi isku daydaa muuqaaladaadu inay markaasi kasii wanaagsanaadaan e, muxaaladada muuqaalka ka dambeeya e, taasaa markaasi noqonaysa inaad dadkii u caddaynaysid inaad adigu markaasi dooneysid waxan inaad samaysid oo ay kaa go-an tahay e, waxaa jirtay kelmad ahayd be vergdnoqo markaasi mid aada ugu fiican xirfadaa uu qabanayo waxaan uh, rajeynaya markaasi uu sii dheeraanaya muuqaalku inay markaas saddexda qodobidi caawiyeen haddii aad kufikraysid inaad muuqaale samaysid haddii ad kufikraysid inaad youtube furatid haddii aad kufikraysid inaad mua si kale muuqaale iyo waxyaaba lamide samaysid waxay noqon doontaa markaasi safar dheer jorney dheer bay noqon doontaa waxaan kuu raeynaya markaasi heyr iyo inaad markaasi kuguuleysatid